waxaanu garanay haddana inaan isku badna ciidan waxaanu aragnay lahaa isku imaadkeenna in mowtahay aan ku jiro waxyaaba badan ay noo dalna waan isfursanaynaa waxbaan isku sheegaynaa dhibaatooyin kale isku tilmaamaynaa sidii waxaan u qabsanaynana waan isku tilmaamaynaa marka bal isku warhay weyn arrintaas maanta qadadu guri kasta way ka karsanta qada idinkuma yeedhine waxaan idinku yeedhnay inaan is aragno aan isxoog waraysanno aan wada tashanno oon ciid mubaarak ina isdhaxno intaan idinku yeedhna waa intaa weyn sida hore loo sheegay meeshan aan degan nahay dhibaatooyin badan oo xagga isku gudubka yaa ka jira dhawaan galbeedkan u kacay waxa weeyaan sidii alla u abuuray ayaa weli dhulku yahay halkan dhan uu suqulbulan ka dhaadhacayo dee dhibaatadeed waan garanayaa laakiinse waxa weeyaan halkan marka baki la tegayo siba si way dhaataaye hadda sidii way dhaqtaa laakiinse in la joogteeyo oo wax laga qabto waayo waa mandaqad moogtahay qani ku ah wax soo saarka dariiqii moogtahay jabuuti ka imanayay sidii maalayuhu idinku sheegay maalintii hore waxa weeyaan waa dhammaad waxaa haray baas in la bixiyo moogtahay bidhkii cid cidaa hesho la dhiso dhagaxdhig baa haybika taasna waxaan aada u aaminsanahay dariiqaasi hadduu inoo dhammaado oo dhow la ku xidhxidhna magaalooyinka kale masalan markuu soo mar iyo geerasoo kale aan lugheeyo ku xidhno oo garbo dadar ku xidhno oon xaliilad ku xidhno oon dhowr meelood kale ku xidhno waddankeennu wax weyn isbeddel weyn baa ka dhici doona maanta waxaan idiin sheegayaa meeshaan doonaa kala dhaco madaarka boorama bisha shanaad ee ka dambe horteed inuu dhammaado maaha ciid la dhiga kama hadlayo ciid la dhiga kama hadlayo isagoo sidii badaar u dhisan taana ilaahay anagu asturo loogula duceeyo aada iyo aad badbaadsantihiin.